Idii wax ka baran jirtay jaamacadda Tokden University ee magaalada Burco oo iyagu ka qalajimiyay jaamacaddaasi ayaa sheegay waliba aqoonyahan kale ayaa sheegay inay ku qabteen magaalada Hargeysa waxay si aad ah uga hadleen arrinkii wasiirka wasaaradda taalinta sare ee Soomaaliland rusqadii kala noqday jaamacaddaasi iyagoo baaq u diray wasiirka iyo agaasimaha taalinta sare ee Soomaaliland ardaydaasi iyo waliba aqoonyahankaasi kale ee ka soo jeeda gobolka Togdheer waxana hadaladoodii kamid ahaa waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu tirada fiican ee gobolka Togdheer waxa hadda dhigta ardi gaar ah 600 arday marka waxaan leeyahay wasiirka waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada ardayda tirada leh jaamacadda dhigata iyo kuwa ka qalinjibiyay mustaqbalkoodi ayaa meel kaga dhacdeen waxaan markaa u soo jeedinayaa aan leeyahay wasiirka waxbarashada waa inaad arintaas si degdeg ah uga noqotaa oo jaamacadda u soo celisaa sharciyadeeda ay ku shaqeynaysay waxa weeye jaamacaddu haday magac bedelatay de way dhacdaa in jaamacaddu magac ay bedeshaan ka guuraan wax dhibaato ma leh ogolaanshahana waa wasiirka iyo wasaaradda waxbarashada ayaa bixisay in jaamacadda magac laga bedelo marka waxaan ka codsanayaa wasiirka mudane waa inaad jaamacaddu u soo celisaa sharciyadeedii waxa kale oo idinku jirto la sheegaya marka in arintaa ay faragelin ku sameeyay wasii agaasimaha tacliinta sare ee Soomaaliland runtii waxaan leeyahay wasiir iyo agaasime ma aha in la siyaasadeeyo waxbarashada waxbarashadu wax weeye adeeg dadweyne in la siyaasadeeyo ma aha waxaan ka codsanayaa marka wasiirkan leeyahay inuu soo jeedinaya ma aha in xilka qaranka ama awoodda qaranka looga faa'iideysto dana shakhsiyadeed baa dhigta wasiirka waxaan leeyahay wasiir umaad rusqada kalamaad noqon si akadeemiga ugalamaad noqon waxaad ugala noqotay si personal interest akadeemiga marka doonayo inaad akadeemiga si akadeemiga aad ugala noqoto rusqada waxa weeye sababa iyo reasons bay leedahay umada umaad soo bandhigin sababta xaqiiqada jaamacaddu ay ugu qalantay in lagala noqdo rusqadii uma soo bandhigin wax u cuntama waalidintii iyo dhalinyaradii ardayda aqoonyahan ka dhiganaya jaamacadda uma soo bandhigin wax cad oo shacabka reer Togdheer ama degmada Burco ay ku qancaan waxaad iska tiri markiiya rusqadii baan kala noqday annagu waxaan u aragnaa inay tahay personal interest adiga kuu gaara oo aad ugala noqotay sababtoo ah mashale arrinaan runta xaqiiqada ku saleysnayn baan u aragnaa arrin aad ku degdegtay baan u aragnaa waxaan aad iyo aad niyad jab ku tahay maanta inaad 600 arday in ka badan mustaqbalkooda aad ku ciyaartay maanta waxa aad iyo aad runtii looga naxay weeyaan duun gudoonsiinayay taasinada waxay ka maqnaatay ka casaynay jaamacad shaqadeedii iyo hawsheedii wadatay bay ahayd imika habeen hore wasiirku isaga iyo laba jaamacadood oo kale ayuu yiri ruqsadii baan kala noqonay kadib markii la soo baaray maarataanay tiyadeedii waxbarashadeedii inaanay u qalmintay waxbarasho wasiir kulle markii hore la bixinayay marka aad ka qayb gelisayba waxaad ahayd kulle maarataanay qofte aaminsan waxbarashada iyo maarataanay aqoonteedaba garan kara isla markaana de garan kara jaamacad waxay ku waayay kartaa ruqsadeedii kulle hadii aad ifanba aad ruqsada kala noqon lahaydeen waxay kulle ahayd in dadaal badan la muujiyo taxaddir badan la muujiyo waayo 600 iyo 700 oo arday baa dhigta 700 oo arday waxay ahayd maanta inaan lagala noqonin ee jaamacadda hadii si academy marka loo hadlayo la yiraahdo hadii ay ifanba buuxu weydo shuruudaheedii dicfaad cadan imika ku jirtay ardayda mustaqbalkoodii saddexda sanadood soo waday ee waalidoodkood ku soo tabceen ee iyagu nasiib u helay inay wax dhigtaan gobolkoodii wax ku soo kordhiyaan wax ku bahlayaan inay badda gelin aan tahriibin oo aanan niyad jabin la yiraahdo dicfaada kadib markay baxdo jaamacadaasi sanad say saacadaha marka xilliga la qaadanayo waxbarashada ama xilliga la qaadanayo maratana in de ardayda la qaadanayo in la yiraahdo sanadka wixii ka dambeeya jaamacadaas ma qaadan karto kadibna markaasna la sii cadeeyo sababaha wayo de jaamacadano arday soo saartay oo kuwii hore uga baxay iyo kuwa maratana kulli imika ku jiray kuwa soo socdaba de mustaqbalkoodi madow baa la geliyay baan anigu u qabaa ka ayeen maxaan ku idhaahay ka dhalinyar ahaan iyo ka aqoon ahaanba wayo de ardaydu waa maanta waxa nasiib qofka waddankiisa wax ku bartay welibana aaminsan dhalinyaro ah ee welibana ay caqabado badan ka soo horreysa in waxbarashadii caqabad laga geliyo walaal taas waxaan u maleynayaa inaanay gaar ahaan wasaaradda waxbarashada u qalmin waayo wasaaradda waxbarashadu millions ama kumanaan arday bay mas'uul ka tahay oo ay mustaqbalkooda eegtaa oo ay mustaqbalkooda iyagu waxbarasho iyo maratan mustaqbalkooda day hoggaaminayad baa ay mas'uul ka tahay marka de kuwa kale wadaniya jabayaan iyaguna imaka ku hargeysa ku yaala iyo kuwa kale wadnaha farta waxay ku hayaan war bilaab rito mid kale oo wasiir kale isaguna barayo intii maadaa ruqsad ay kala naqdaa wasaaradiiniba ay marka de sida mustaqbalkiiniba madu ku gala xamse jaamac xuseen telefishanka star hargeysa.